waxay nu galnay maalmihii ugu dambeeyay ee sanadka sii dhamaanaya 2023ka waxaana dadku isku diyaarinayaan soo dhaweynta iyo qaabilaada sanadka curan doona ee 2024ka barnaamijkan iyo kuwa kale oo soo socda waxaynu ku soo qaadan doonaa waxyaabaha ugu la yaabka badnaa ee dhacay sanadkan kuwaas oo baal ka galay taariikhda isla markaana la hilmaami doonin ugu horreyntii bishii February ee sanadkan dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in hawadeeda uu soo galay biibiilo ama buufin wax basaasa kaas oo laga soo diray dhinaca iyo dalka China Washington ayaa sheegtay inuu ahaa mid wax basaasa xoogaha xasaasiga ay ku jiraan goobaha lagu sameeyo madaxyada hubka nukliyeerka ee dalkaasi Mareykanka bishii February isla sanadkan Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday diyaaradaha F-22 ay gaafureegayeen hawada Mareykanka kuwaas oo markaasi marayay xeebaha badda South Carolina lixdii bishii February ee sanadkan sii dhammaanaya waxaa dalka Turkiga iyo Suuriya ka dhacay mid ka mid ah masiibooyinkii ugu xumeeya dalka dalalkaasi soo maraa kadib markii uu dhulgariir xooggani uu ka dhacay xuduudaha dalalka Suuriya iyo Turkiga dhulgariirkan oo cabirkiisu ahaa 7.8 waxaa ku dhintay ka badan 60,000 oo ruux iyadoo ay sidoo kale ku dhaawacmeen ku dhawaad 100,000 oo kale 10-kii Maarj ee sanadkan sii dhammaanaya dalalka Sacuudiga iyo Iiraan oo col ahaa tan iyo 2016-kii ayaa si buuxda heshiis uga gaadhay khilaafka ka dhexeeyey kadib markii ay hawshaasi ka wadayeysay dowladda Shiinaha oo labada dhinacba isu keentay 17-kii bishii Maarj ee sanadkan maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC ayaa waaran u soo qabashada u jartay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin kaas oo ku eedeysay inuu yahay gacan ku dhiglay gumaad u geystay dalka Ukraine 4-kii bishii Abriil ee sanadkan dowladda Finland ayaa si rasmi ah uga mid noqotay ururka gaashaanbuurta NATO kadib markii ay soo food saartay cabsi xooggan oo ku wajahan duulaanka uu Ruushku dalkaasi ku soo qaadi lahaa 14-kii bishii May waxaa dalka Turkiga ka dhacday doorashadii guud ee baarlamaanka iyo madaxtooyada taasoo ahayd midii ugu adkeed ee sanadkan dalkaasi ka dhacda waxaana doorashadan ku wada loolamayay madaxweynaha haatan ee Recep Tayyip Erdogan musharrixii badiba mucaaradku ay u tanaasuleen ee Kamal Kılıçdaroğlu Oglo iyo weliba Sinan Ogan doorashadan oo ahayd mid aad u adag ayaa noqotay mid lagu kala bixi waayay wareegii koowaad maadaama oo la waayay musharraxa keena in ka badan 50% codadka la dhiibtay isla bishii May 28-kii dadweynaha Turkiga ayaa mar labaad u dareeray sida ay ugu codayn lahaayeen musharrixiinta ku kala bixi waayay ee Recep Tayyip Erdogan iyo weliba Kamal Kılıçdaroğlu iyadoo guushuna ay sidaasi ku raacday xisbigii AK Parti iyo musharrixii Erdogan ee u tartamayay markiisii ugu dambeysay ee uu doonayay inuu jagada madaxtinimo ee dalkaasi qabto 23-kii bishii Juun ee sanadkan sii dhammaanaya kooxda calooshada uu shaqaystayaasha ah ee Wagner ayaa sameeyey gadood ka dhan ahaa dowladda Ruushka waxayna badiba ka baxeen furimihii dagaalka ee dalka Ukraine iyagoo afkana soo saaray magaalada caasimadda ah ee Moscow arrinkan oo weyn ka inqilaab lagu majaxaabinayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sababay khalkhal amni oo ugu weynaa Ruushka waxaana gabi ahaanba istaagay noloshii magaalooyinka ee kooxdu gacanta ku dhigtay 24-kii bishii Juun hogaamiyaha kooxda Wagner ayaa ku dhawaaqay inuu dib uga baxay magaalooyinka ay la wareegeen kadib markii dhexdhexaadin uu sameeyey madaxweynaha dalka Belarus oo saaxiib dhow la ah hogaamiyaha dalka Ruushka isla 23-kii diyaaradu saarnaa hogaamiyaha kooxda Wagner iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ciidankaasi ayaa ku burburtay meel aan ka dheereyn magaalada caasimadda ah ee Moscow taasoo dhalisay hadalayn aad u badan dad badan ayaa aaminsan in diyaaraddu aanay gelin shil iyo cilad ku timi balse si badhaadhe loo soo riday diyaaraddaasi 19-kii bishii Sebtembar ee isla sanadkan dowladda Azerbaijan ayaa si rasmi ah ula wareegtay gobolka muddada dheer lagu murursanaa ee Nagorno Karbakh kadib markii weerar halkaasi ka dhacay lagaga adkaaday kooxii gooni-goosadka ahaa ee taageersanayd dowladda Armenia haddaba qodobka ugu hadalhaynta badnaa sanadkan dhammaanaya waxa uu ahaa 7-kii bisha Oktoobar ee sanadkan kooxaha wax iska caabiya reer Falastiin ayaa qaaday mid ka mid a weeraradii ugu yaabka badnaa ee ka dhaca bariga iyaga oo gudaha u galay xeryihii ciidanka Israa'iil isla markaana gacanta ku dhigay hub iyo maxaabiis aad u badan arrinkan oo noqday mid hadalhayn badan dhaliyey sidoo kalena dib boodhka uga jafay qadigadii reer Falastiin ee sannada dambe ahayd mid aan la soo hadal qaadin ayaa ugu dambeyn dhalisay in golayaasha ugu waaweyn dunida lagu gorfeeyo ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka Sambaysi waa suuq casri ah
وادigo gurigaaga jooga kugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com waxa si fudud wax uga iibsan karta website-ka sambaysi adigoo adeegsanaya mastercard visa card zed iyo idahab la jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay sidoo kale waxa si fudud uga dukaameysan karta app-ka cusub ee sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.